iyadoo muddo kooban in la filayo inay ka hadhay maalinta ciidda ciid alfitriga isla markaasina lagu jiro dabayaaqada bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxaa suuqyada iyo shaarciyada magaalada ceer gaabo laga dareemayaa u diyaar garowga ciidda oo dadku ay si weyn isugu diyaarinayaan maalintaasi haddaba qaar ka mid ah dadka suuqyadaasi ka adeeganaya ayaanu wax ka weydiinay bal qaabka ay isugu diyaarinayaan maalinta ciidda ee fooda inagu soo haysa waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waa iska wanaagsan yahay ciidka hadda ciidkii hore ciidkana dhaama waa la barwaaqaysan alxamdulilah waa suuq waa kala dhacaya howlaha way kala dhacayaan alxamdulilah ciidkani runtii waa ciid nashaad ah magaaladuna si weyn ayay u ciiday siyaabihii horena way ka yar duwan tahay dadku bobolethonka iyo dadkuna wuu ka fara badan yahay kostomarka iyaguna waa fuul aad buu u fara badan yahay maadaama aanu samaynay qiimo dhimis aad ah xagga elektroniga ama moobelada smartphone-ka iyo kuwa kayboardka ama meheradii ugu horreeyey ee magaalada bilaabay ee laga furay weeye maalin ciid mubaarak aad baa looga ciiday magaalada ceer gaabo waana soo dhoweynaa maasha allah ilaahay inaga aqbalo acmaal wanaagsan baynu soo shaqaynay bishaa dhan marka kuwa ilaahay ka aqbalo ha inaga dhigo ciid mubaarak dhowgana ciidda waad aragtaa si wanaagsan baa lagu diyaar garoobayaa alxamdulilah ciidii hore waxay kaga duwan tahay waad aragtaa shacabkii baa badan waxyaaba badan baa jira annagu haddaan nahay carwada qancihi ee supermarket oo gobolka sanaag iyo ceer gaabo ka caana waxaan leenahay shacabkeeda qiimo dhimis badan baan u samaynay munaasabadda ciidda awgeed waxaa lagu jiraa waqtiyadii ciidka loo dabaaldegayay oo ay ka dhiman tahay ilaa laba cisho saddex cisho meelaha markay ugu badan tahay waxaanu soo dhoweynaynaa macaamiisha waxaanu u samaynaynaa qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan si fiican baa loo diyaar garoobayaa macaamiishu si fiican bay wax iibsanaysaa iibku dhin walba iyo diyaar garowgu iyo si walba uu yahay xagga dhaqdhaqaaqa ciidkana ka dhaqdhaqaaq fiican maanta bakhayr baan leenahay bisho oo dhan dawaad aragtaana ciyaalka alaabtooda oo dhan baanu sidnaa waxaan leenahay si fiican u ciida ciyaalka bulshaweyntana waxaan leenahay ciyaalka ciidsiiya u iibsanayaan dhammaan bulshaweyntu wayna ciidsiinayaan caruurta aad baa u mahadsantihiin booqashadiinna sidaad ogtihiinba waxaa loo diyaar garoobayaa munaasabaddii ciidda oo inagu soo aadan insha allahu habeen dambe se la filayo dadku iyo bulshada magaalada waxay aad ugu mashquulsan yihiin sidii ay u adeegan lahaayeen oo ugu diyaar garoobi lahaayeen munaasabadda ciidda annaguna meherad ahaan waxaanu u diyaar garownay oo hore ugu diyaar garownay sidii aan ugu adeegi lahaayeen dadka dharka noocyadii kala duwanaa kabihii iyo agabkii kaleba waa loo keenay runtii waxa weeyaan waxaan leenahay gacmo fura ku soo dhawaada ka adeegta maxaan ku dhahdaa meheradda waxa laala waxaad u baahan tihiin waxaa idinku soo dhoweynaya oo idiin adeegaya shaqaale aad u furfuran oo jajaban meheradda waxay samaysaa qiimo dhimis dharka iyo kabahaba waxaa soo galay hadda ciidkii baa soo dhoweeday maasha allah alaabtuna aad baan u soo cabirnay waxaanu keennay alaab kastao nooc kasta ha noqoto sharaabyadii oo kala duwan moobiladii waxaanu samaynay xataa disconti in aanu dee dadka u eegno inaanu hoos ugu dhigno maasha allah wallahi ciidkanaaba ka wanaagsan oo ka dhaqdhaqaaq badan oo kii hore nooga dhaamaba si fiican baa loogu diyaar garoobayaa waa lacagaysan yihiin ishe si fiican baa iibsanayaan dee laatanka maanta waa lix iyo labaatan dadku aad buu fiican yahay dee xaaladu aad bay wanaagsan yihiin dadka ka waran iyo ciiddan iyo ciiddii hore si fiican si wanaagsan oo xaasxaasiya wax nala ka iibsanayaa haye aad iyo aad bay ugu duwan tahay dadkuda si fiican buu xiibsanayaa qiimahana waanu jabinay waanu soo dhoweynay bismillahi raxmaan raxiim anigoo ah cabdirashiid jaame axmed ku magac dheer isco ceer gaaba ahaan gobol sanaag ahaan waxaanu u dabaaldegaynaa aan sugaynaa yowmilciid farax bismillahi raxmaan raxiim waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer ceer gaabo aynu ciidda wanaagsan si wanaagsan caafimaad bay ku ciidaynaa waa si wanaagsan waa aragtaan dee haa dee sanadkan waa isku si khayrun kanaa ka yaroo ka wanaagsanba haye dee waxa waa isnaqaanaana waa isu ogyihiinay cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceer gaabo